golaha deegaanka qoslaaye agaasimaha maxamed jaamac intii maaragtay muhiimadda ka hadlay walaalayaal kolley waxa meesha u nimid oo joognaan waxaan ku jiraa wafdiga la socday sharaxa xildhibaanka waxaana meesha u nimid inaan maanta helno kursiga xildhibaanka ee beesha odow ee aan ku leenahay baawr sheeranka soomaaliyeed annaga aan ku leenahay qaybta aan ku leenahay inaan u helno musharax maxamed siciid dire sababtaasna waxa weeye uu mudan yahay waa nin ka bixi kara hore loo arkay asag musharax xildhibaan ahayn waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa iyo firfircoonidiisa iyo deegaanka soo jeedo iyo tolka uu ka soo jeedo iyo ummadda soomaaliyeedba nin ka bixi kara maantay oo dadaalkeeda leh oo fahamkeeda leh oo indhihiisa furan yihiin oo maaragtay dadnimadeeda leh oo aqoonteeda leh inuu yahay marka sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay inaan xildhibaankaas maanta helno maxamedna aan la doonno aana u helna insha allah maanteenaba iyo waqtigeenaba aan ku bixina waxaanayaal soomaalida waxay ku maamaadaa tuun sagaal kala qaab ma laha waxaan raadinaynaa waa hal kursina lix beelooda marka lixdaas beelood oo kursigaas wada leh ayaan ka midnaa qayb ka mid ahaan nahay insha allah waxaan rabnaa cududeena inaan mideyno oo laba qof iyo saddex qof so qaadi karin uusa qaadi karinin marka waxaan isleeyahay dee ergadii shalayto kooy tobanka la mideeyey inayse suurtagal ahayn maanta anagoo kooy toban shalayto ay heleen dad kaloo walaalayeen oo iyaguna mudan oo aan weli aan isarag waan salaamayaa salaan kadib waa garan kartaan waxa gaalkacay u soo aaday inay tahay inaan helo xildhibaan maxaa yeelay runtii baahida ugu badan ee xildhibaan waxaa dareemi kara qofka xamar joogo ama ku jiro sistemka dowladda markii qofka la yidhaahdo qof markii la yidhaahdo shaqo doonto ama waxbarasho raadsado ama caafimaad u baahdo leeyahay xildhibaan keenso oo uusan xildhibaan lahayn ayuu dareemi karaa inuu xildhibaan muhiimadda uu leeyahay aniga weligay gaalkacay uu soo aadin arrimo siyaasadeed waxaan usoo aadi jiray arrimo gaar ah laakiin maanta waxaan usoo baxay oo afartan beri aan u joogaa gaalkacay waxaa waaye inaan xildhibaan helo maadaama baahida aan arkay waa ciday qabto intaas kadib walaalayaal maxamed siciid dire waa taqaanaan musharaxa runtii waxaan aaminsanahay qofka keliya oo maanta waxgalab ah oo hadduu ceelka noo tago wax noo qabanayo inuu yahay horena usoo qabtay maxaa yeelay inaad xildhibaan heshid oo magac beeneh waxaa ka fiican inaad heshid xildhibaan wax kuu taraayo runtii maxamed siciid waa la tijaabiyey asoo xildhibaan inaa la tijaabiyey gobolka mudug baahida ugu badan ee xildhibaan waxaa dareemi kara qofka xamar joogo ama ku jiro sistemka dowladda markii qofka la yidhaahdo qof markii la yidhaahdo shaqo doonto ama waxbarasho raadsado ama caafimaad u baahdo leeyahay xildhibaan keenso uusan xildhibaan lahayn ayuu dareemi karaa inuu xildhibaan muhiimadda uu leeyahay nabadda ka jirto boqolkiiba boqol dadka ka shaqeeyo ka mid yahay.